waxaan halkan ka sii sheegayaa sidii Ismaaciil yiri inaynu barbaagandada joojino natiijada rasmiga ah waxa ku dhawaaqi kara Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaynu ka sugnaa hadduu la yiraahdo tirinteeda imakay bilaabmaysaa mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland oo la hadlay warfidiyeenka ayaa waxay bulshada uga digeen wararka been abuurka ah ee laga sheegay tirinta codadka ee ka socota xarunta Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland waxayna mas'uuliyiintu hoosta ka xariiqeen in laga degdegay natiijada rasmiga ah ee soo saari doonaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland geesta kale mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxayna si wanaag ku tilmaameen in doorashadii u dhacday guud hamba Soomaaliland si nabdoon waxaanu maanta joognaa xaruntii gobolka Maroodjeex ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadweynihii gobolka Maroodjeex iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ba sidii quruxda lahayd ee qiimaha lahayd ee muwaadinimadu ku jirtay ee codkooda sida habsamida u dhiibteen aad iyo aad baan taa ugu hambalyeynaynaa waxaan kale oo Ilaahay uga mahadnaqaynaa xaaladda amniga ah ee wanaagsan ee Ilaahay noogu soo dhameystiray sanaaduuqdiina iyagoo nabad qaba ay nagu soo gaadheen xaruntan aan maanta ku suganahay gobolka Maroodjeex 99 waxa kaliya aan sugeynaa in ay tahay tirintii inaynu bilowno oo hawsha sanaaduuqda furitaankooda inoo bilowno aad iyo aad marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad loogu qabalaynaya dadweynaha qaranka xisbiyada iyo komishankan hawshoodii sida wacan ee wanaagsan ugu tahay alxamdulillaah dalkoo dhan nabad bay nooga dhacday ilaahay baynu ku mahadinaynaa dalalka afrika la aqoonsan yahay ee United Nations ku aqoonsan yihiin ee African Union-ka ku jira wallahi inaan been sheegayna kulligood inaga ka sareyna habsami socodka doorashooyinka iyo sidii wax u qabsanay iyadoo la ina aqoonsanay marka waxaan aad u hambalyeynayaa shacabigaasi u dareeray doorashooyinka ee codkoodii soo bixiyay qof walba isagoo xora iyo sanaaduuqdii oo goob walba ka tirsan gobolka Maroodjeex oo halka boqolkiiba boqol inay soo wada gaadho nabad ku timi shacabiga waxaan leeyahay waa iska sheeka uun komishanka qaranku ku dhawaaqo oo yidhaa xisbi hebel iyo hebel golaha deegaanka intaasay heleen hebel iyo golaha baarlamaanka intaasay heleen xisbiga qaranka ee u cidintaasu helay xisbiga qaranka ee kulmiye intaasu helay xisbiga wadane qaranka intaasu helay natiijada waa taa dadka markaa waxaan leeyahay barobagandada waxba ha dhageysanina ninkii Ilaahay soo saaray unbaana soo baxaya nin xoog ku soo baxaya ninsta kale ku qaadanaya ma jirto waa kullama qadar raxmaan mafcuulu bihi wamaa tashaauna ilaa an yashaa facaal maa yuriid isagaa cidda ugu talagalay soo saaraya inagu laakiin dadaalkii layna saaray ee qofqof laynoo saaray iyo ciddaynu la jeclayn iyo cidda axsaabtu wadatayba waa lala dadaalo waa loo soo jeeday sidaa komishanka qaranku uga shaqeeyey tan maanta taagan eenu sida saddex xisbi uga mudaysannahay tan madaxweynahana inuu ilaahay sida dariiqa wanaagsan imika noo muuqda inay mareen kaana inay mari doonaan maaha inaan kaa ku sii ammaanayo laakiin kaana waxaan ilaahay uga baryayaa sidaa maanta kalsoonida aanu u qabno intaana aanu u qabi doono insha allahu meesha wanaagsan mari doonaan ayaan ilaahay uga baryayaa inuu ku toosiyo oo sidaa wax u wadi doonaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay baa mahadna subxaanahu watacaala waxaa halkan ku sugan hawl wadeenadii heer qaran ee xisbiyada qaranka ama u qaabilsanayaashii xisbiyada qaranka ee heer qaran heer gobol heer degmo ayaa halkan xaadir ku ah dhammaantood ugu horrayn waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelyadii noogu soo dhameeyey mar labaadka waxaa mahadle cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqadaasi sidii ay u fududahayd oo igu horreeya Komishanka Doorashooyinka Qaranka min goob ilaa heer qaran si gaara waxaan sii hambalyeynayaa ardaydii shaqaalaha ahayd ee ka shaqaysay annagu waxaanu ahayn xubnihii heer qaran ee ku qornaa gobolka Maroodjeex iyo awdal alxamdulilah baan leenay ilaahay baa mahadleh shaqada labaad ee imika loo gudbiyaa mar haddii codayntii dhacday waxa weeye waa tirintii taasoo ay halkan xaadir ku yihiin goob joogayaashii heer degmo ee xisbiyada qaranka iyo goob joogayaashii heer gobol iyo goob joogayaashii heer qaran saddexduba ay halkan xaadir ku yihiin waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu intaynoo hadhayna guul inoogu dhameeyo saacadaha soo socda ayaa komishanku ku go'aamin doonaa waqtiga tirinta hadduu ilaahay yiraahdo waxaan halkan ka sii sheegayaa sidii Ismaaciil yiri inaynu barbaagandada joojino
نتيجة الرسمي جاء وح كل واقع كرا كمشي كدورشون كقرن كا هي نكسر إن هدول هاي راضو ترين تيدي ما كيد بلعب مسا هلا تشوتشيو بروبجاندها وحنا الرسمي ونا تها كمشي كدورشون كل واقع حمص دلها وركة تلفيش كمدة حبران السار مقالة هرجيسة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان